بسم الله الرحمن الرحيم واتان حبيبتي هردد حاشل لدي وايي سودiga xagaagii in badan xeebta ku haraaday sariyan xiqay waatan ahaa xayna laga reebtay xis wax sheega xogagaal ildheer xaasil doon noqoy ka xanaaqan nimankan ogaashay xaqiiqaa ah beenta lagu xabaadhaa runtii loo xadirin jiray adna maxamed xaraf ka tiriyo xubintu waa dawe ka dul qaaday xaabadii shilka u xuladadaadii xankeerku ka soo laaci jiray xisad mahuraana caateeyanaha xaadira kalkani xarumihiisii dhaaxaan xaraamoon ka go'ay xidiidada idiiye xamdi rabbi haddii maansadii loo xidiganayo inkastoo xisaab loo hayo loo xiftiyey muunad nin walbo isxaydxaydi jiray sharafna xoolaystay xadiidkii yaragii sheegan jiray xoogga lagu faano xilagoo adkaadiyo rabbiga xayla kulansiiyey kol haddii raggii xiimi jiray xawdii laga waayey boostaar iyo xatooyo iyo tiraab yaab la xabakaystay xilmo baajo iskriin shotkaad xaajo wadaata ayaa xaqa taaga xirfadaha barkood maxanibayaane xarbi iyo dagaal uu ragalay meel xinjiri taallo sango xuudan xamar iyo baroor hoota iyo xawli xawaaraha shilkii kugu dhacaad xagalka daacdeene xiniyaha inaad soo dhigtaan xaalkiisara joogay xagtinta iyo qaniinyadu halkaa xirbo uma uule war xurooba ama gaabsado xaafadaha jooga adigoon xaggii aan lahaa xagal i weydaarin xusuulduubka wixii aan darteed xaarshidna u dhaafay tamashliyaasi aan laygu xaman ruuxa raga dhoofay midii gaara adigoo xusoo xaada qabatiyey aleelee xilwaad furan lahayd heesha iyo wacane xurmad iyo wanaaggii markii jeerka lagu xooray markii laisxaq siin waayey iyo xeerkii laga booday ee xaraf ninkii laga maqlaba loo xabisay tiisa xasaradda markii loola tegay xaafad aan geyin xurgufta iyo xumaanta iyo xisdiga loo xawilay reerka xigaal iyo dhalaaniga yarbaa xoorkii soo dhamay xabashida markaas baanu galay xiise ima geyne sidii mayal xakamo loo sudhee loo xanibay buugga xusuustii shalaybaa xogtaal lagu xigsiiyaayey xiska baara sootii daraad ciidan lagu xiirshay xarumuhu ka soo baani jiray xarumuhu ka soo baani jiray maan la xidhin maandhe xasan daahir tuuqabo nin ogi kama xanaaqeene madal lagu xadireeyey balse goob la xarakaado ummadii haykun xaal baa jiriyo xoodan kaa dadane xasas baan ku jiifnaa indhaha xuub ku qabanaynin idinkoon xog badan haynin baad xarafna saarteene anigaasa weersama xukumay xooxna idhi keene xeegaanta qarankan ka dhigay xigsashada guudee xujad iyo sidii dowladnimo looga xub tegey ayaa abas xigaa looga dhigay dhowr xafaara ahe xabaal nololi mooyo dadnimo laga xawaareeye xiisadaha hadeer taagan baan kuugu soo xidhaye sirdoonka xuluulaha galee dhaafi xeradiisu xuraanka waxa uu u diray xaamidaan helini af xumaanta kuwa loo igmada xirintana dhaafay xukunkii iyo nidaamkii ugiin kuurti loo xulaye xasan dalab sidii loo dhacee loo xasareedeeyey xaashidii maxkamad iyo ladiid xaakinkii qoraye bal xisaabtan xa'da gabayga xiisaha murtida xarafka suugaanta in dhaweydba waa taanan xulin xarakadiisi iyo xiskaygani waxaa deeqayo xaadda kicinaya suugaantii aad soo xisheen xanafna aan yeelan ee aad xadiis moodayseen waan xifteeyaaye xulinaad tihiin heelloy ma jiro ruuxa qirayaaye xiska geliya suugaanta waad ku xarragootaane xiska geliya suugaanta waad ku xarragootaaye anigana xabkaa iga fudud inaan xariiqaaye bal xafida tixdaydani runtay xayda ka caddayne dalku inuu xoroobaan rabaa oo xasilo maanta balse xaalad adag buu galo ma laha xayndaabi qaar baa xabsiga jiifa oo xeerku qaban waayey qaar baa xuduudaha ka digay oo laga xishoon waayey qaar baa xaqoodii la dhacay xerana loo ootay xoolihii barbaa laga cuno hayntii laga qaaday xildhibaanadeennii barbaa xaadiroo maqan xaqa kuwii tilmaamaa raggani xaasid u arkaane xalaal miiradkoodaa dhibo lana xurmayn waaye xamilaay wax badan buu raggani xaadir u ahaa rag baa xilal ku doontoo murtida xeelad u arkaaye qaar baa xanuunsaday markay xalay dhegaysteenee qaar baa xariif oo iska jecel inaan lala xisaabtamin qaar baa xajimooda markay xaajadu adkaato xamdi weeye laakiin shilkow qaar haddaan xawda laga goynin afartaa sidii xayska roob dunida ma u xaadhay xamalkiisa ma u giijiyo ma u xarrago sheegtay afar kalena waa iga xujiyo hadal xogtiisi iyo bal xafida tixdaydani runtay xayda ka caddayne xidigaha raggaa aaday ee weli xadriinaaya iyo kuwa xinaystee wax badan xeedho dhuranaaya iyo kuwa xigtaystee ku jira xerada reerkooda ee qaata xoogaaga aan lagu xushmaynaynin xasan daahirkaas sheegtay iyo qaar kalaa lagu xasuustaaye hadda xaadir ma u noqonayaan xaaladaha taagan mise gabayga waan soo xidhnaa waa xujiyayaabe